kulanti wacan oo wanaagsan idilahaan tiin baad daawadayaal halkan aad naga dheehanaysaan waa shaashada muqbaahiyaha Shakaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga waxa la soo gaaray xilitaabinteena warka fiidnimo hadii ay baraali ka noqdo tabinta warka waxay ni ku diyaarsan anigoo Mano Xuseen Aadana hagaag daawadayaal aan ku bilaabay waxa munaasabad soo dhaweyn iyo casho sharaf ah magaalada Jigjiga loogu sameeyay qaar maxamed amiin sheekh abdirahmaan sida faalada warkaas uu ino eegayo wariy abdulxakiin richard waxa munaasabad soo dhaweyn iyo casho sharaf ah magaalada Jigjiga loogu sameeyay qaari maxamed amiin sheekh abdirahmaan oo dalka jabuuti kaga qayb galay tartanka quraanka kariimka ah ee heer caalami isla markaana ku matalay dalka Ethiopia waxa uuna qaari maxamed amiin ku tartamayay 10 jis halkaas oo uu kaalinta koobaad ka soo galay tartankii quraanka kariimka ah ee ka dhacay dalkaasi Djibouti isla markaana ka dal ahaan uu noqday qofkii kaalinta koobaad ku soo baxa tartanka quraanka kariimka ah ee heer caalami ee ka qabsomay dalkaasi Djibouti waxaana madasha lagu soo dhaweeyay qaari maxamed amiin ka soo qayb galay qaar ka mid ah masuuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida culimada diinka waalidiinta iyo dhalinyarada qaybaha kala duwan waxa ayna halkaasi si wada jir ah hadallo soo dhaweyn iyo dhirigelin ah uga soo jeediyeen masuuliyiintii culimada diinka iyo waalidiintii ka soo qayb galay madasha iyagu oo halkaasi ugu duceeyay isla markaana kalimada soo dhaweyn madasha ka jeediyay wama yastawi al-a'ma wal-basir wala adh-dhulumat wala an-nur wala adh-dhill wala al-harur وما يستوي الأحياء ولا الأموات ربا إن والدك كسو تربيه أرنتن سيدا ميشا سو غارو وكوكا أبي الله أون حريسي أسوغو يربا يهو يدي مروشا عبد الله إيا إنتا كالا أقود هام با لنع كستبا وحكا قيستي أيغانا وانو محن نقيا وحان ليه هاي جزاكم الله خيرا ذلك آت سميسين asagana waxaan leeyahay meel fiican iyo khayr badan ayaan u rajaynaynaa guud ahaan hadalkeen la soo gaabiyo oo salaadna sugeysa kulli yaa la waxaynay sida darteed anigoo ku hadlaya magaca waalidka maxamed amiin waxaan leeyahay mar labaad bagaad halkan u timaadeen bagaad oga soo qayb gasheen soo dhaweyntiisa aad baan idinkugu mahadnaqaynaa waana idinkugu taskiyeynaynaa aad baan ugu mahadsantahay walaalayaal anagoo markaska sheekh cali suufi أما موسد على سوفي كلاقي بقى هذا نسا سودوين تا أرضي أرضي إذا كم إذا والدين تا يوم أرتي مسؤولين تا كله هالكن جو كتبة مؤسسة وحن لا أساسي أما أي كبل عبتي ديجان كا محلي جري إسبد الكذب وحي هذا جرتا آخر سنة إيو بر تقريبا شن سنة يكون هذا هاي وحي كوبان تهاي شن فرع أما شن قيود بك كوبان تهاي قيبت كوبات مؤسسة لغو بلعبي حكوتها لا محلي جري قيبتن آير دجا لبا فرع ويانا ما لبا قيبت قيبتها وحي أودي أرجع لسنت هاي أما هو أساسا هاي إن أرض دجا مركب وبلو ويا هاي قران كان لجو بلا بهالكاس وكل ما يو هل كان كلو حي إذا قيب جرب على سكوت على قيب كلو إذا نلم إذا أرض إذا مركب قران كحفظيان مركب سكو أودي أريي قيب كلا أو أرض إذا علوم علوم القران كأي كسي وضيان إلا أيك جاريان هر جامعات كجاران مستواها جامعة هاري كو غاران أي وديار غريي وحا كو جيرتا أرضي دور بقول أرضي هاد غاريسا سي غود مركزكو أرضي ذا ديغتا وحي كا كومنت هاي أما دنت هاي تراهان سغال بقول أرضي إلا كون أرضي إنتا ودح حيسا أي غاريسا وحي لاذ هاي ميل غار أو أقبلو وحكو بارتان أو قرآن كو حفظيان ووح آدي آد لغو فرحو إن لغو ديدان أباهان وحان مارك تأدو عينينا مارك كوبات والدكي سوى تبعي أن لا إله إلا الله سبحانه وتعالى هايذن كذب وماركتي سيد نبينا عليه الصلاة والسلام من نشاجي إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث وها ولد صالح يدعو له عن رجينا إن أي والد كيس هو النقدان محمد أمين إيو كوا كلبة إن هو النقدان كوا ماركتي إله إذا مكيسة een usoo duceeyay hadii ay ka dambeeyaan tartankii quraan kariimka ee lagu qabtay Djibouti kaasoo wadaw ay geeska Afrika la qabtay sida aan hadda ku hayo ku tartamay 12 juz wala la maro mo galay marka taas waxay noo tahay sharaf iyo magac ay noo tahay dal ahaan iyo deegaan ahaanba
أو إثيوبيا قف كلية هي معناها كان كسر جلالة خاص إنه محمد أمية هي معنا لوش شيء مركا وفرصة قالية وحين ننتوس هي سمعنا سردي ودم بي اسمه الكلام عديانك هي حكومة ده معناها ده الذي لقى سمعتنك لرجال أنت دين تا إيو شرف كمدة وحياة بيوكي مدة كم تهاي كدولة هان وحن رجينا إن عن سيحه شنو قرب استاج إيو صلاة دين الإسلام كا وحن جعلنا هاي إن قيتنا كا قادنا الدولة هذا فرحت بي إيه تهاي إن كسوة قيب قلا سوروين تا الغاري محمد أمين شيخ عبد الرحمن شيخ أحمد وطرتن كي بريغا أفريكا إجبوت لو قبت كا قيب قلا مجا يا ماموس يا هيبتنا سوهي إن عن كسوة قيب قلا aad bay farxad ugu tahay intaas ka dib waxaan rabaa inaan iraahdo waa mahadsantihiin dambigina Allah ku dhaaf waalidintii ku dadaalay oo ay hooyadiis nala joogta ay ka mid tahay oo dadaal badan gelisay Soomaalidu waxay tiraahdaa hooyo wax baratay waa bulsho wax baratay hadii ay hooyadu qof cilmi la tahay ma diidiin ku doono wax noqday waxay noqon kartaa qof abuuro ama soo saaro dad wax bartay bay noqon kartaa sidoo kale waxaan leeyahay shaqo dhan miisaankiisa xasanadka Allah uu daro qabriga Allah uu nuuriyo quraadaas isaga uu dhalay asaaskeeda isaga uu lahayd beeska uu dhigay gabadhan si dhameystiray iyo isaguna xalay miisaanka xasanadka Allah uu daro mar waa wiilkeeda quraanka alif iyada uga soo bilowday iyadana u dhameysay baqra u geysay baqra ilaa birabinaas markay quraanka u dhameysay ayay madrasada geysay maanta sheekh Cali Suufi ee uu kaalinta koobaad uu soo galay dawladda ee wadanka Ethiopia markaas way naadir hooyo ilmaheeda intay quraanka koo uga bilowday oo alif uga soo bilowday u dhameystirtay waa naadir ma jirtaan dhigi karaa anigu kulli maahan arag maanta ka hor hooyo saas quraanka ugu tarbiyeynaysa caruurteedana maanta ka hor maanan arkin sida ay caruurteedii dhan ugu tarbiyeynaysa quraanka xaafidul quraan oo wada dhigtay ilaahay baa uga dhigay laakiin iyadu ay juhdi gelisay ay ula subcinayso ay 24 ka saac maalintu waa 12 saac 12 ka maal saacadood ilaa habeenkii qayb maro waxay siisay in quraanka ciyaalkeeda ay la dadaasho ama madrasaha keenta ama guriga ha joogan marka insha Allah ilaahay waxaan ka rajaynaynaa hooyooyinka muslimiinta meel ka soo jooga ama Marwa Sheikh Cabdullaahi oo kale inta uu ilaahay ka dhigo waxaan ayaa macallimiin hooyadiis Marwa Sheikh Cabdullaahi alxamdulillaah leeyahay thumma alxamdulillaah ilaahay subxaanahu wa ta'aala ma hadan iska leey ilaahay maaratay itusay maanta maaratay dadkii aniga aan alif ku u bilaabay aan u dhameystiray quraanka oo haddana alxamdulillaah caalamka ku tartamaya aad baan hooyo maxamed ku soo dhaweynayaa soo dhawow soo dhawow intaas kadib waxaan leeyahay hooyooyinka muslimaadka meel kastay joogaan inay ilmaha ku dadaalaan kula dadaalaan waxbarashada diiniga oy maadiga ka daayaan amiin inuu heerkan soo gaaro waxuu sabab ahaa inuu 2014kii tarsiga Ethiopia uu ku dhacay imtixaankii 8-aadka kadibna uu yiri waxaan ka lumay wadadii saxda ahayd alxamdulillaah kadibna markaan quraanka u dhameeyay aan geeyay markaas Sheikh Cali Suufi markaas Sheikh Cali Suufi ay maaratay ku dadaalin ayana farxadii caawa lama soo koobi karo Cabdixakiin Maxamed Muuse Cabdixakiin Rijaal Shakaal TV magaalada Jigjiga Itoobiya ayaa qaban doonta wadaxaajood ay ku doonayso inay xubin ka noqoto ururka ganacsiga adduunka. Itoobiya ayaa qaban doonta wareega shanaad ee wadaxaajoodka si ay xubin uga noqoto ururka ganacsiga adduunka ee WTO sida uu sheegay wasiirka ganacsiga Gabremeras Challa ayaa sheegay in 20 sano ka hor ay Itoobiya bilowday inay xubin ka noqoto ururka ganacsiga adduunka balse wadaxaajoodka sababo jira awgood loo hakiyay. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay waddo hawlo kala duwan oo ay ku doonayso inay ku sii waddo dadaalka ay ugu jirto inay xubin ka noqoto ururka ganacsiga adduunka. Intaa kadib wafdigii Itoobiya waxay tageen Geneva waxayna kala hadleen arrimahan agaasimaha guud ee ururka. Waxa kale oo uu tilmaamay in lagu heshiiyay in Itoobiya ay ku dhameystirto wadaxaajoodka muddo 3 sano ah xubinna ka noqoto ururka. Waxa uu sheegay in ilaa 180 su'aalood iyo 9 dokumenti laga soo gudbiyay wadamada xubnaha ka ah ee danaynaya inay wadahadal la galaan Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo diyaar garoobayo sidii Itoobiya uga mid noqon lahayd ururka ganacsiga si loo ilaaliyo danaha dalka isla markaana loo xaqiijiyo horumarka dhaqaalaha iyo tartanka ganacsiga Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Ahmed ayaa sheegay in iskaashiga ka dhexeeya Itoobiya iyo Rwanda ee dhanka beeraha uu sii xoojin doono
رئيس الوزراء هذا إثيوبيا دكتور أبي أحمد أياشا كقاضي إن إثيوبيا يرواندا هاي سيحو تندونان إسكاشي قدن كبيرها رئيس الوزراء أبي أحمد أبوقش الرسمي أكتسي مجال دعاس مدى أهي دلك رواندا هاي يوغم هاد علي مدحوين بول كاقيم سودوين تلو سميي قرالا يسودقين براها بلشداي كموتيين سدايو كفرح سيهين إن أي أركان هرمركا كسعودة رواندا سدو كلاوحو كم هاد علي دذالك دولد رواندا يكدون يسوين يكسي ودو هرمركا دلك رئيس الوزراء wuxuu sheegay in Itoobiya iyo Rwanda ay dadaal badan ugu jiraan sidii loogu guuleysan lahaa horumarinta beeraha waxa ay xaqiijiyeen in ay diyaar u yihiin in ay iska kaashadaan sidii saameynta wanaagsan ay ugu fidi lahayd gobolka waxa ay xaqiijiyeen in ay diyaar u yihiin in ay iska kaashadaan sidii saameynta wanaagsan ay ugu fidi lahayd gobolka dalka tirsan Yurub ayaa ciidankiisa hubaynaya Ciidul Fadriga awgeed sida faafaynta warkaasi uu inoogu eegayo wariye Cabdiraxmaan Boqore booliska dalka Norway ayaa ku dhawaaqay in askarta heeganka ah ee dalka oo dhan la hubeeyo ilaa amar dambe bayaan ka soo baxay ayaa lagu sheegay in talaabadan ay jawaab u tahay hanjabaadaha sii kordhaya ee ka dhanka ah muslimiinta xilli ay ku beegan tahay maalmaha Ciidul Fidriga ee toddobaadka soo socda waxay sheegtay in xilliyadaasi ay dad badan u badan tahay inay isku yimaadaan isla markaana ay suurtagal tahay inay halkaasi lagu abaabulo weerarro argagixiso dhaqan ahaan booliska dalka Norway ayaa sida wadamada iskandinaafiyanka oo kale si joogto ah uma qaataan quryaha ama hubka noocyadiisa kale waa hagaag daawadayaal qodobkaasi ayaa u dambeeyay qodobada warkeena fiidnimo warka waxa idin tabineysay anigoo Mano Xuseen Aadan tan iyo intaynu hawada dib ugu kulmi doono waxaan idin kaga tageynaa sidaas iyo amaana Allah